waa furantahay waa lagu tartamay ee sababta kongress loo qabanayo waayinka ee xisbiga gudahiisa waa laga tartamaya masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee u cid ayaa shir ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee u cid ku leeyahay magaalada Hargeysa masuuliyiintan oo kulankooda kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay qaban qaabada munaasabada 20 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska xisbiga mucaaradka ee u cid iyo shirweynaha xisbigaasi oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa maanta taariikhdu tahay 3kii bisha 8aad 2022ka ayaa waxa shir isugu yimid xubno ka mid ah hoggaanka oo hoggaaminaya xogeyaha guud iyo ku xigeenkiisa iyo garabka haweenka shirkaas wuxuu daaranaa laba qodob qodobka koowaad wuxuu ahaa isbarasho qodobka labaadna wuxuu ahaa saddex munaasabadood oo xisbiga ku soo foole shirweynaha xisbiga sanad guuradii xisbiga shirkii golaha dhexe xisbiga sidii ma aragtay loogu diyaar garoobi lahaa waxaanu maanta isugu nimi waanu ka wada hadlaynay waxaanu yimi garabka haweenka oo dhan iyo xogeyaashii ujeeddaduna waxay ahayd bal inaanu dib habeyn ku sameyno xisbiga gabi ahaantiisaba iyadoo uu nagu soo fuuleeyahay shirweynaha xisbiga iyo kii golaha dhexe sanad guuradii 20aad oo la qabanayo bisha October marka waxaanu isu diyaar garowga shirarkaas ayaanu ka wada hadlaynay meel fiicanna wayno maraysaa intaa ka horna waxaan rabnaa qaab dhismeed wanaagsan oo buuxa ilaa gobollada degmooyinka inaanu soo dhisno inaanu u diyaar garowno shirweynahaas iyo dib u habeyn guud aan xisbiga ku sameynayno waxaan ugu baaqayaa xubnaha xisbiga iyo shacabka reer Soomaalilandba inay arrinkaas gacan weyna naga siiyaan nagalana qayb qaataan wixii talo iyo mataqaanaay noo haya aqoon nagu soo kordhin karabana waan u baahanahay albaabadeedu way furan yihiin xisbigu waa xisbi qaran oo jira lamana kana leh waana mid aanu rabno qof waliba inuu ka muuqan karo marka cid kastoo daneynaysa siyaasadda horumarka waddanka iyo dhisidda xisbigu way nagala soo qayb qaadan karaan gudoomiyihii hadda la nabu jooga wuuna soo noqon doonaa insha allahu tacaala shirar buu ku maqan yahay taas ayuu maanta shirkayagana daaranaa aad baan idin salaamayaa fariintan shacbiga gaarsiinaya waxa weeyaan inay inoo ballan tahay inay taageeraan xisbiga ucud daryeelka iyo cadaaladda taladoodii ra'yigooduna wuu noo furan yahay albaabkaygu cid walba wuu furan yahay waxaanu doonaynaa inaanu platform siman dadku oo dhan u samayno meel kasta iska arki karaan siyaasadana ka shaqayn karaan waxaan ku faraxsanahay inaanu meelo muhiima ka haysano golaha deegaanada ee degmooyinka aan iyagana aan farayo inay qayb weyn ka qaataan gacanna ka geystaan dib u dhiska iyo xisbiga gobollada tuulooyinka ilaa degmooyinkaba ilaa heer qaran waa furan tahay waa lagu tartamaya dee sababta kongress loo qabanayo waayinka xisbiga gudihiisa waa laga tartamaya ninkii daneynayaana de maalinta ay soo dhawaato ayuu applicationkiisa keenaya waana saaxad furan cid walba iska arki doonta hadii ilaahay ka dhigo waxaanu maanta joognaa xaruntii guud ee xisbiga ucid oonu maanta ku yeelnay shir ballaaran oo lagaga hadlayay arrimaha xisbiga oo ina hoggaaminayeen xogeyaha guud iyo ku xogeenkiisa iyo xogeyaasha xisbiga ucid arrinkaasoo lagaga wada hadlayay munaasabado badan baan ugu soo fool leh oo ta koobaad ay tahay sanad guuradii 20aad ee xisbiga ucid iyo golihii dhexe ee xisbiga iyo shirweynihiisiba haddii ilaahay yiraahdo marka waxaan ku hadlaynaa sidii xisbiga loo dardargelin lahaa iyo hawlaha nagu soo socday adag ee nagu soo fool leh haddii ilaahay yiraahdo sidii looga wada hadli lahaa ee loo dardargelin lahaa iyo isbarasho xisbigu uu isbarto hoggaankiisa cusub iyo xildhibaanada xisbigu uu leeyahay oo iyaguna xogeyaha guud iyo xogeyaha ku-xigeenkii xisbigaba aaba ayaan isugu nimi hawshaasna si wanaagsan bay noogu dhacday oo is-afgarasho leh insha allah bidmillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa haddii ilaahay yidho xisbiga ucid inuu noqdo nuurka bilah jamhuuriyadda Soomaaliland halkaan aanu kaga hayno haddii ilaahay yidhaaho hawshaydana sidii sharci aan u gudan doono haddii alla yidhi xariir koosaar wararka telefishinka Star Hargeysa هذا
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.